وإلهي مهديس إن عاوى أن هل كان السجن مادنو إنغو كلو كن قف وكسوغان مقالة مدح ذا قل مدوغا لوسم الرب كان وضا شقينا إن سيدي لورد ما يستري لهاي قيد سعدك دي بردسك قل مدوغ وإن كيغم مهد علينا يا كسوقيب قلقات كسوقيب قشين افتين كهل كان كم مغضى وحوها مثل قف كيري كيري كلي انه دعي كرو سدح ما افر بلوت كور وعن هل كان اقوم هذا علينا يا قدي قدي بهشي سينتا وصوقة من قابية شركا وشقا ادو ادقنا صوقة بطي حل يدي انصور دافري وعن سيدو كلام ما هذا علينا يا وزير سبرية وزير وهلية يا دمان شغالها وزارة دارمها قدها وشغوين سوقبتي بلا بدن يا وقت بدن نسوق لي هوشان عاو فرنو وعن مهد بلارن اجيدنا يا علماء الدين كالو سنة كل قد شيخ محمود شيخ أشعري يا شيخ شاكر ومالنتي عن هل كان نمد إلا هدا نقرب تاقنا دادال كيسة يا دلقات كيسونا وسبب توين ويهي عاوة إن هل كان جوبنا وحان آد إذن كغوعد صنايا إنسي مقل اللوغو سبعيو شيخ شاكر وحان مهادو علينا ناوي لشي دلن يرادا أها iyadoo aan inteena kala ku dhirran ku dhirraday inay xoreeyaan deegaanka 8 wiil oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ayaa bilaabay inay cadawga ka xoreeyaan halkan dadaalkoodii ayaan halkan ku fadhinaa intii dhimatay oo kamid ah 8daas wiil Allah u naxariisto qaar kale oo kamid ah oo nool 8daas oo anagu la kulmayna waxaan leeyahay abaalkii waa la idin hayaa intii kale oo qayb ka ahayd oo iyaga la sheegina waa mahadsantiin waxaan halkan ammaan iyo sharaf uga soo jeedinayaa madaxweyne xaaf oo bilaabay dib u heshiisiinta caawaan halkan u fadhino oo qaatay go'aan geesinimo leh markii uu ku baaqay in Galmudug la mideeyo ayna ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah nalama jooga caawa madaxweyne xaaf laakiin dadaalkii uu soo maray inuu Galmudug isu keeno iyo baaqi uu ku baaqay in doorasho la qabto ayaa iyadana sabab u ah inaan caawa halkan joogno waxaan leeyahay madaxweyne xaaf waa mahadsan tahay dadaalkii aad soo gelisay reer Galmudugna abaal ay ku hayaan idinkana waxaan idinka codsanayaa isagoo naga maqan inaan si mug leh isagana sacabada isugu geyno waxaan mahadcelinaynaa ciidamada Soomaaliyeed xoogga dalka kuwa la qarameeyay iyo kuwa horaba oo aad aragteen siday uga shaqeynayaan amniga magaalada iyo gobolka oo u diyaar garoobaya si aan idinkugu bishaareeyo inay bilaabaan howlgallo waqti dhow si looga xoreeyo cadowga dhammaan deegaanada Galmudug ka diilaya. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada walaalaheena Amisom oo iyaguna nala jooga magaalada oo nagala shaqeynaya si aan uga maray dharalo dadaalkan hadda socda. waxaan mahad gaar ah u celinayaa xildhibaanada labada aqal oo nala soo bilaabay geedi socodkan nala maray meel walba caawana halkan fadhiya badankood waxaan leeyahay waad gudateen waajibaadkii ay idinku lahayd deegaankiinna oo laydin soo doortay waxyaraa dhiman u dhabar adeega
oo nala dhammaystira. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada reer Galmudug oo qayb ka ahaa dadaalkan oo iyaguna yimid magaalada dhowr mar oo nagala shaqeeyey hawshan iyada. Waxaan marna la ilaawi karin doorkii dhallinyarada reer Galmudug ay ka qaateen geedi socodkan. Meel walba way joogaan oo Galmudug ka mid ah, Adaade iyo Cabdiwaq iyo Guraceel iyo Dhuusamareeb, Xaraale iyo Hurshe, Gaalkacyo, meel walba waan tegay iyo kuwa xamar ka yimid oo soo xilqaamay oo reer Galmuduga. Waa yididiilo, waa mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Galmudug ka soo jeeda. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo na garab taagnaa maalintii aan shaqada soo bilownay, la-aantiin Galmudugna ma jirteen, Soomaalina ma jirteen. Waa u mahadcelinaynaa gabadhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Abwaanada reer Galmudug oo markii shaqada aan bilownay iyadoo inta badan aanay aaminsanayn inay miro dhalayso, aaminay oo bilaabay inay dadka dhiirigeliyaan, caawana halkan qaarkood joogaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Odayaasha halkan fadhiya oo meel walba oo aan tegay aan ugu nimid, na soo dhaweeyey, albaabada noo furay, guryahooda nagu soo dhaweeyey, waa idin mahadcelinaynaa. Weliba dulqaadka aad muujiseen waqtiga dheer oo halkan joogteen, waxaan leeyahay shaqadii aad soo bilowdeen, dhammaystirkeedii aad ku jirtaan, Ilaahay ha idinla garab garo, waana mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay beesha caalamka oo reer Galmudug iyaduna garab taagnay, waana aaminsanahay inay muujiyeen dadaal dheeraad ah oo ay tahay kulligeen inaanu mahadcelinno. Dadkaas reer Galmudug oo dhan kulligood waxay fahmeen in Galmudug ay tahay xuduntii dalka isku xiraysay waqooyi iyo koonfur. Dadka halkan fadhiya iyo kuwa reer Galmudug oo dhan waxay fahmeen inay Galmudug tahay ahaan jirtay inay xuduntii ganacsiga Soomaaliya, xuduntii xoolaha. Waxay fahamsan yihiin inay tahay xuduntii xornimada iyo xuduntii laga oogi jiray lagana ooga Soomaalinimada. Waxay fahamsan yihiin inay Galmudug tahay ahaan jirtayna xuduntii difaaca dalka. Maanta waxaa halkan ka muuqata, marka laga qiyaas qaato kunka qof ku dhowaad halkan fadhida, inay noqon doonto xuduntii heshiiska iyo nabadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay yiraahdo. Maadaama marka haddii aad tihiin reer Galmudug aad isku raacdeen inay tahay xuduntii dalka, aad ogtihiin inay laf dhabar tahay, su-aashu waxa ay tahay siduu u noolaanayaa qof xudunta laga hayo? Haddii aan xuduntii daawo loo helin, Soomaaliya daawo loo heli maayo, Galmudugna waa xuduntii ma daaweysno. Galmudug daaweysan, Galmudug nabad ah, Galmudug heshiis ah, Galmudug leh maamul shaqeeya, waa horumarka dalka iyo dadka Soomaaliya. Haddii aan ku sii noolaano Galmudug wax la kala leeyahay, oo aan la helin Galmudug wax la wada leeyahay, waxaa khatar ku jira mustaqbalka Galmudug, taasoo khatar gelinaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa dhab reer Galmudug inaad xoolaha kala leedihiin, inaad beeraha kala leedihiin, inaad ceelasha kala leedihiin, inaad beelaha aad kala dhalateen aad ku kala abtirsataan sida halkanba aad ka sheegteen. Laakiin caawa iyo berri waxaad u baahan tihiin inaad samaysataan wax aad wada leedihiin oo aad wada difaacdaan.
لهجعله إذا كوضة هايصة هذا سمنتهين وهو جن كذو قلت دورة شحر يا حلالة وحل كذو مرتياه حد بهنتهين مامل حد بهنتهين دولة جوالات قل مدوجة دولة جوالات سيد جيد وينه واد وظهر ستان وقرا هذا كهوز قشان أما أتروبك وقو كرتان وحدو باهنتهين إن هذا الشيان وحي سكوكين سو دوي السكوكين كان قوغش مان تفتسن يشركن أن عاوة هلكن كودة فرينو والبابكي لغا قلاي دولد نمدا قلمدو ومهم إن هدية أن هاي الرجل مدك أن كبر إنه الحمر كير هذا واقف في محومة لكن واقع وهي يا حب الرجل مدك هدية أن هاي وين أن أقبلنا أين أنكفنا مركي أنا أقبلنا كذب وين أنقول كسك قادنا وأنا كعنا وأنا نبض كود الشقينا وأنا كعنا وأنا صومالي تصنا وحنا لك من سيني نبض أيا لدوكسدا يا علاد لما دوكسدا نبض آدم وحبك هلين أيا كفي عن علاد آدم وحبك كل شيء وأيو وأتاني صومالي تراهدو ولا دوني وهذا داتش ما دوني إنه إن قلمدوك أهاتو ميل قفكي عرودبا وعردي سكانو وعلي عيدا كراتسد ما دوني إنه أستان تقلمدوك إنه إساس مردن باهاتو وعن دوني إنه أستان تقلمدوك إنه أهاتو نبضى ورمركة يدولد نمدا وعربنا قلمدوك إنه أهاتو موند الصومالي نمدا كان فايدة يسنو أستامها دات كيدا أستامها دات كقلمدو وكو صليسن من إليهين دات غير له دات قبله دات دقن كقرانايا دات مقالك لغو يقانو إليهين صومال النمو دات نقبلين غورسي دات نكو شقين نعيب وأنا أقول إن أنا أقول لك أن أنا كليدن كوكو باقي أن أنا أقول مستقبل أن أنا أقول لك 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 أن أنا رير حرا على يرير هوشة يدو لغول والسيني هاي سيديب يوهشين دونان اي شالايتو اسكا عن قادن لو حالايتو انو حفلة ديني وان بلان قادنين ان رميستر دون رجادة يقل مدوك ليدا هاي وحاكلوت مرخاتيكا ورمرتيت كي كسو بحاي شركي مانتا لغوسو حري هوبيو عمر خاتك إن دتكي شركي سحري ملحدي أردن أي هل كم فرديان سيقيبو وقاتان فرطان كشركة وعمو غتا قل مدوغ مدايسان أو سكو إيمان إيسا هذا با هدي سيت أب أه أنا وشينو هدي أنا نائر رجل مدوغ وي مهم تاي وحاله با إنو إلهي نوفر أيو الباب دي سن حريستا وحال هبا هدي ان سدا على او قلبي او هشينو سدا حرارة نوب بلابين الى روشة اني حولها انو نوب در ريان ان دلك ان سرع في عن نوغة صوب بحد دونو ان روبا باره جوكتدا لغا جوجيا او نو دي دونو ان دقاله انو اي نوب بركوبان ان علمي ان برني اي دتك ان يدلك ان وحكو تري دونو
ma jirto maanta sabab dambe oo aan isku diidno haddii aan nahay dad Soomaaliyeed ama reer Galmudug. Ma jirto sabab lagu coloowo, ma jirto sabab lagu kala fogaado, waayo kulligeen waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay deris, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay qaraabo, waxaan nahay xidid, waxaan nahay od wadaag. Waxaa idinka dhexeeyaa wax walba. Waxaa marka dhexdeenna yaala keliya waxaa lagu tilmaami karaa wixii la dhihi jiray waa subag weel ku daatay sina uma xumaado. Sidaasaad tihiin, meel lama kala aadi karo. Odayaashina dhaqanka way noo fadhiyaan. Haddaba si aan u heshiino ama aad u heshiisaan, nidaam iyo maamul loo dhan yahay loo sameeyo, waxaa muhiim ah inaan isla garanno, inaan danta gaarka ah iyo danta beelnimada meel iska dhigno, oon ka wada shaqeyno danta guud. Sababtu waxa ay tahay, danta gaarka ahi way keeni weysay qarannimo, beelbeel iyo qoloqolana way keeni weysay qarannimo, qabyaalad iyo musuqmaasuqna way keeni waayeen qarannimo. Dowladnimada wax walba ka wanaagsan, dhaqanka Soomaalida marka indhihiisa lagu fiiriyo ayaa waxaa la yidhaahdaa marka ay baqali faris ka wanaagsanaato ama loo eygeel ka fiicnaato ama saliida ay subag sixina ka fiicnaato ayaa beel, koox iyo urur ay ka fiicnaan karaan dowladnimada. Dhinac walbo laga fiiriyo dhaqankeenna marka lagu qiyaaso, jawaabta noo soo baxaysaa waxay tahay waxaana deeqi karta dowladnimo keliya. Intii aan joogay Galmudug degmooyinkooda, waxaa ii suurto gashay inaan soo maro meelo badan, jidka aan ku safro, la kulmo dad fara badan, dhallinyaro iyo waayeel. Kulligood waxaa ka muuqatay inay diyaar u yihiin dowlad goboleed Galmudug ah oo midaysan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay rabaan nidaam u adeega oo siiya adeegyada ay u baahan yihiin oo aan iyaga ka adeegan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay daaleen, way ka daaleen dhib soo maray. Waxaa kaloo ka muuqatay oo nasiib darro ah inay aaminsan yihiin laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda la qaatay in dowladi aanay deegaanka si wanaagsan uga shaqeyn. Waa siduu ugu yiri odaygii aan ku arkay gaalkacyo aanan marar badan ku soo celiyay, oo yiri markaan Galmudug kuu sheego sida ay tahay, waa haddii Nabi Aadan la soo saaro oo adduunyada lagu soo wareejiyo, meesha keliya uu dunida ka aqoonsanayo waa Galmudug, sababtoo ah waxba iskama bedelay. Oday reer Galmuduga oo rabay inuu si sahlan ii fahamsiiyo waxa ay reer Galmudug tabanayaan ayaa ii sheegay arrinka. Macnaheedu waxay tahay dadkeenna siyaasiyiinta ayaa fariin loo dirayaa oo ah haddii la rabo inay shacabka Soomaaliyeedna aqbalaan, waa in dowladdeedu ay adeeg bixisaa, adeegana ay keentaa meesha ay shacabku joogaan. Waxaa kaloon ka soo bartay in shacabka reer Galmudug ay yihiin dad naxariis badan, albaabadooda furan yihiin, kulligood keliya ay u baahan yihiin in lala fariisto, la dhegaysto, lala hadlo, looga garaabo wixii looga khaldan yahay, laakiin iyaguna ay si fudud uga garaabaan wax walba. Waan ka codsanay maadaama marka rabitaanka shacabkeennu uu yahay midnimo iyo dowladnimo, waa in idinka madaxda ah oo halkan fadhiya, siyaasiyiin rag iyo dumar, odayaal dhaqameed,
وانا نكرم اي نار ربيتان كشعبك كان وضع شغينا دنت قد سببت واحد تاي مركان دنت قد كشغينا ايا قف وليبا دنت قاروها قاقيسا قف كي قد دنت قد دنتي سيلاهي با اقودا وكو علوم هذا مرول بنوشاق سيداس ترادت وانا حسوسنا انا نقباهنين inaan walwalno markaan danta guud ka shaqeynayno uma baahnin inaan musuumaasuq ka shaqeyno uma baahnin inaan qabyaalad ka shaqeyno uma baahnin inaan dan gaar ah darteed ilaahayna dambi uga galno dadkeena iyo dalkeena ku dhibaateyno sababtoo ah qof walba irsaaqadiisa ilaahay baa qoray xoog laguma keeni karo qof walba saldanada uu raadinayana ilaahay baa qoray haddaan lagu qorin heli maysid haddii lagu qorayna adiga oo iska jiifaad helaysa ana markhaati kaan oo iska jiifayitin shirkan marka ay isugu yimaadeen hormuudka reer galmudug oo dhan waxaan rajaynayaa inaad dadkiina uga faa'iidaysaan una horseedaan horumar annagu waan soo shaqeynay halkanan soo gaarsiinay macnaheeda ma aha laga bilaabo hadda in la leeyahay dawladdu maxay shirka ka qabanaysaa laga bilaabo caawa qof walbo halkan fadhiya mas-uuliyad ayaa ka saaran sidii shirkani u najixi lahaa dib u heshiisiintu u dhammaystirmi lahayd dawlad goboleedkii halkan laga sheegayo qof walbo soo istaageyna ku salaysneed furfurnaanta iyo cadaaladda iyo hufnaantana looga dhisi lahaa waxaan rajaynayaa in shirku inta uu socdo iyo inta dhismaha galmudug ay socoto inaan fahmi doonno in haddii inta halkan fadhida ay heshiiso ka shaqeyso midnimo iyo dowladnimo in horumar la gaarayo sababtoo ah waqtigii intani ay ka shaqeysay ama kala raacday qabiil ama qolo ama beel oo midnimo aanay jirin dariiqa ay nagu riday caawa ayaan taaganna waa run qabiilan kala nahay laakiin qabyaalad inaan ku shaqaysanna ma rabno waxaa la hubaa in ku dhowaad kunka qof ee halkan fadhiya caawa rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel haddii ay qalbigooda furaan isku duubmaan isu tanaasulaan iyagoo u tanaasulaya mustaqbalka shacabka reer galmudug una fahmaan horumarka shacabka reer galmudug inuu ku xiran yahay horumarka shacabka soomaaliyeed in horumar weyn halkan uu ka imaanayo dowladnimadu waxay naga burburtay markii intaanano aan kala qoqobnaanay midnimadii waxay naga yaraatay markii inteenani aan beelo beelo kala noqonay kuna shaqeyna sidaas daraaddeed waa inaan ka guurno fikirka khilaafka ku dhisan waa inaan ka guurno dhaqanka colaadda ku dhisan waa inaan ka guurno maslaxadda qabyaaladda ku dhisan waa inaan aqbalnaa inay dowladnimadu macaan tahay oon kulligeen u guurno dowladnimada waa inaan aqbalnaa in dulqaadku uu ilaaliyo damiirka dadka oon kulligeen isu wada dulqaadano waa inaan aqbalnaa in darisnimadu ay tahay inaan isu dabacnaa isu dabacaasina uu dowladnimada ilaaliyo sidaas daraaddeed ay tahay inaan darisnimada dhowrno waa inaan aqbalnaa inaanay cid noo imaanay inaanay galmudug noo dhisayn oo cidda la rabo inay galmudug dhisto annaga ay tahay dowladda federaalka soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo oo aniguan ra-iisul wasaaraha ka ahay oo abshir uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo xildhibaanada iyo wasiirada halkan jooga ay qayb ka yihiin intaasoo qofi waa reer galmudug mas-uuliyad waxay naga saaran tahay inaan dadka reer galmudug kala shaqeyno inaan la dhisno
نظام ييجو ليهين ديبك كسارة عرورت مستقبل كورسر مدحونا يزارونا وحيبلن قاضى أيام النظام كان أول نقطة النظام هفن أهرس هذا قل مدوك مستقبل دتك هلكم فديا دولد يو ضيال دقان يدت عيد كلبا وعن رباينا هل مدح سوستان ديجان ذا قل مدوك وعاوة قعنت أقو جرع عدوك الردارة الدار البور القرص الهلي الهريري بألها صورا مستقبل كويلك يقبرنا شنطة أما طبعا كسانة جرتها هل كاس كنول مستقبل كدت كاس أي فلايان واسيدا يقول نغمان دت كهل كم فردية وحلقة يا أبا غاركين إنا تسكوها يستان أنيقو محان هلي دونا شركة سيدون نقون دونا محان ربا وحير إنا تكفي كرتان كوا مستقبل كودو وكو حرين يهي إذن كو سيدادو نقنطان أما أدو فكرتان كوا مستقبل كودو وكو حرين يهي إذن كو سيدادو سيدوتنا سيشان بالوالباء يساند والباء وكلما ويلكاس يقبرناس اللير أما حرر ريجوكتا وحمسولك أهم مر والباء قف والباء وهل كنت هاجن ومسؤولك؟ ما يسكو خلاف فكرنا إن عند اسمه قل مدوكت مدايسن. ما يسكو خلاف فكرنا إن عن كشقينا إن عن حرينا ديجانا ده قل مدوك. ما يسكو خلاف فكرنا إن عن عرورته إن مستقبل وصمينا. لب من نكون كرتو إن عن أتلاز زلنا وحنا جن نجوين وآه شرفت يا كرامة دتك الصوماليات يكور رجل مدوك قارعان عرورته سو كريز. هدي مركا دريمي سيد نو علاج جرو هدي دريمي سيد شقادون يدبتاي هدي كول ولي سيد عاو السيدابا دولت قبلات كل اسم دونا كول والويل كيات كو تاي اما يددا يا حباريار تادو تاي وجوغا ميل عدو هيستو وهلك همي ولي هي ادوغو وحاد قبطو سيداد او فكرتو اما سيداد دادك قردين احفرده يقول شقيسو وعرمنا شركن دي بهوشي سينتا سيدا لشيغي انو سود دمايسترو وحي هوري او قل مدوك اي لحيد ندام كنو دكسنا داد بدن او صوماليات اي كسو شقيين لقب اللابو تالكايو او سناتر عبد غيرديد ونقل جوه dad badan ay madax ka soo noqdeen qaar nool iyo kuwa aan nooleenba nidaamkaas inaan sii xoojino oo noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsanahay sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka cadeynayaa marka ugu horeysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ونو فرين يهي كل جينا انكو دا قيب جلين وحاكلون سو جيدين ايا عطسي اه ويتان وينو دو غاتين علوما دي اهل السنة مقالا مادح ديوان سوو نمت عيدا ما ديوان لقرمي كو امي سموي جوغان كو دوات كن ارقاء يا مادح دي قل مدو قردان ايا هل كان فرددا وحان إذا كعد سنة يا فرصة دنيا دا هنا لقلو من رجال ميوك وما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.